ururka dhalinyarada samafalayaasha Suuqbacaad ayaa ciidsiiyay qaar ka mid ah carruurta agoomaha ah ee ku dhaqan xaafaddaasi Suuqbacaad. مناسبات كوبان او ديغ لعاق هو او روركو او تلق غلاي ان لغو عيدسيو لحدن عرور او قدون سينا يي وحا كاقيب غلاي مزولين تا او روركا دالي يرادا سما فلاياشا سوق بعاد غار كميدا هو يو ينك عرور تا دالي يو دا يال كميدا وحا غرات كعافادا مناسبات دا وحا هدو لكا چيدي يي قدوميها او روركا دالي يرادا سما فلاياشا سوق بعاد عبد الناصر علي احمد قدومي اكو عيجانكا او روركاسي محمد روبل اهي حبنا كترسان او روركا يو دا يال كاقيب غلاي برنامشك عيدسين تا عرور تا وقومها اه مانتا ان شاء الله وحان عيسين دونا عرور قاري سلح دن عرورة ويسكو قجران قدرو يويلل بإذن الله الكريم وحان إلهي وقبر يا عرور تاس والدين تو دين إلهي قبرك واسعيو وحان قجران تون كيدن عدق من النار نار تلقى حوري إلهي وحان قبر يا عرور تان والدين تو دا انتان انو جنادو قب شاريو جنادي سيلهي انو قيو annakan ilaahay nooga dhigo dimbidhaaf iyo xasanaad dadkii walaalaha dhalinyarada sanfalyaasha Suuqbacaad ee ay soo gaarteen inay walaalahooda Soomaaliyeed walaalahooda gaar ahaan deegaankooda inay iska farxiyaan siday u farxayaan carruurta abayaashooda maanta nool yihiin inay ula farxaan way ku maasan yihiin qaybtii hore oo aan furantay ee barnaamijkeedii aan haddana waxaan u taaganahay ciidaysiintii ilmihii agoonta ahaa ama danyarta ahaa marka waa alxamdulillaah shukri dhalinta samafalayaalka dhalinyarada samafalayaalka Suuqbacaad waxay aalaab u taagan yihiin horumarinta walaalahood xaqiiqatan yacni agoonta in la daryeelo waa shay muhiim ah maxaa yeelay nabi sallallahu calayhi wasallam ama maalin maalin ka mid ah ciid ah wadu maray wuxuu arkay ilmo yaryar oo ciidayo oo cayaarayo mid ka midana oo dhex fadhiyo oo taagan yahay nebigu wuu u yeeri maxaa ku dhacay ani agaaro ahow yiri ciid malay gadin nebigu wuu wadi gacanta ku qabtay xaafadiisa u geeyey dhar usoo geliyey waa si celiyey cayaar soo galay mar xaqiiqatan waa shay qaali waaye waana ku maasan yihiin dadkii yacni hawshan waday waad ku mahadsan tihiin haddii aad tihiin dadkii soo adeegay oo dibadaha ka soo adeegay waa ku mahadsan tihiin muxuu ahay naftiina iyo maalkiina iyo awlaadiina allah ku dhowro anuguna ma taqaanaa hawshaas barnaamijkaas marka waa saasuu noogu bilowday qaar ka mid ah caruurta la ciidsiiyey iyo hooyooyinka dhalay ayaa u mahad celiyey ururka dhalinyarada samafalayaasha Suuqbacaad oo guddoonsiiyey lacagahan lagu ciidsiinayo caruurta yaryar ee agoomaha ah alxamdulilaah ilaah waxaa u mahad celina qar badal qar qab ilaahay ay ka inoosiyo maa shaa allah haa ilmaana wataa agoomanka haa axmed shir xuseen ka socdaa inuusi agoomanka aniga hayay gacanta ku hayay maa shaa allah hadana waxa uu qar qab ilaahay wax qar qab ilaahay badal allah siya dhilay oo maa celinaya ilaa qiraasiyo dahiin oo subaxad ilaa دعلا ودرو بعد دوري لاسيو أنا يا رزق بعد آدم ما سنين آدم ما سنين نور الدين علي تشوق يونيفرسال تي في مقدشو